kulan loogu hadlayay matalaadda haweenka ee laamaha amniga iyo difaaca ayaa muqdisho lagu qabtay. Shirkan loogu hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku leeyihiin nabad dhisidda, amniga iyo cadaaladda dalka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan. Shirka oo isoo qabanqaabiyay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka qayb galay hay-adaha amniga sida wasaaradaha difaaca iyo amniga, haweenka, taliyaal ciidan iyo ururada haweenka iyo kuwa bulshada. Wasiirka Amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo Wasiirka Difaaca Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxay sheegeen in haweenka door muhiim ay ku leeyihiin amniga, sidaa daraaddeedna laga maarmaan ay tahay in doorkoodu caddaado oo ay kaalin muuqata ka qaataan nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya. Waxaan xasuusanaa dumarka Soomaaliyeed doorkii ay ku lahaayeen dib u heshiisiintii, dowlad dhisidii, ka qaybgalkii waddankan in amniga iyo kala dambeynta dib loogu soo celiyo. Runtii waxay ku lahaayeen rool aad u muuqda oo aan marna la xaqiri karin, marna la ilaawi karin. Waxay muujinayeen inay la jacayl fara badan ka hayo more than ragga inta ka haysa in waddanku noqdo waddan amni ah, xasiloon, deggan. Dabcan sababta saas ay ugu dadaalayeen sababo badan ayaa jira, laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay nabadgelyo darradu saameynta ay ku leeyihiin iyo sida ay ugu jilicsan yihiin aan wada ogsoonahay. maadaama aan dal dhisayno waxaan u baahanahay waxaa la yidhaahdo kawaadir, dad dalkan hanan karo, hogaamin karo inaan helno. Waxaana ka mid ah dalkaas dadka aan sheegayno, dumarkeena Soomaaliyeed iyo raggeena Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim xaabsada waxay geesteeda sheegtay in haweenka loo baahan yahay in laga qaybgeliyo la tashiyada amniga iyo sidoo kale kulamada waaweyn ee loogu hadlayo amniga guud ee dalka. Gabagabadiidnay rag isheysto oo magaalooyin isku haysto oo isdagaalayo, haddana mar kasta waxaa taagnaan jiray gabdho oo isku dayayay qaar ku mashquulsan nolosha asaasiga ah sidii faamilada iyo ilmaha la isugu hayn lahaa, iyo qaar la qaxaba ilmaha oo isku daya inay u raadiyaan meel ay ku badbaadiyaan, iyo qaar kaloo ku howlan dhexdhexaadinta dadka isheysto. Waqtiga marka aan hadda joogno oo aan dowlad yeelanay oo aan u dhaqaaqnay halka iyo dibudhiska oo weli ayna haysato aqbad aad u weyn oo ah nabadiidka Al-Shabaab waxa la yidhaahdo, oo iyagu ku talagalay inay dhintaan, waxyaabaha mugda ajiibka waa markastaan isweydii waxaa ka mid ah markaad la dagaalamaysid qof moogtahay isaga le rabo inuu dagaalamo haddana badbaado, still option aad ku dagaalantida haysataa. Laakiin dhibaatooyinku lagu dhaca waxaa ka mid ah dad soo shaqo tagay inay dhintaan diyaar u ah dhimashadooda dhib ku haynin isqarxiyo. Gabadhii waxaa ujeedka kulanka warbaahinta ugu warantay ku-xigeenka xogeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadumo Cabdicali, taasoo sheegtay in kulankani waa ujeedkiisa in haweenka door muuqata ay ka qaataan nabadgelyada iyo sidoo kale amniga. Runtii ka soo qayb galay hay-ada kala duwan oo wasaaradaha amniga iyo difaaca iyo wasaaradda haweenka oo ah wasaaradaha tiir dhexaadku ah hoosha nabadiska iyo doorka haweenka ku yeelan karaan amniga iyo xasilinta dalka, xafiiska ra-iisul wasaare ahaan anagu waxaan leenahay isku xirka iyo xidhiirinta hay-adaha dowladda. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay labo maalin oo xog ururin ama assessment ah oo daraasad lagu sameynayo qaabka ugu wanaagsan ee lagu ogaan karo doorka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabad dhiska iyo xasilinta dalka. Waxaan ognahay runtii gabdhaha Soomaaliyeed dowladnimadii Soomaaliyeed door fiican inay ka soo qaateen, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo cadaaladda iyo difaaca dalka, dib u xoreynta dalka markii burburkii dagaalka u dhacay kadib, ka horna inay runtii ahaayeen gabdho saraakiil iyo meelo sare ka gaaray ciidankii xoogga dalka. Asli Cabaade oo runtii ahayd bilotkii ugu horreeyay Afrika oo runtii wada diyaaradaha dagaalka, iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed waxay saameyn weyn ku leeyihiin ama ku lahaayeen taariikhda difaaca dalka iyo dib u xoreynta dalka. Runtii haddana gabdho badan waxaa jira furimaha dagaalka ku jira. Waxaa muhiim ah in la daraaseeyo doorka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hogaaminta hay-adaha amniga, hadday ahaan lahaayeen maamulka iyo maaraynta hay-adaha amniga, hadday ahaan lahaayeen ciidanka qalabka sida. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah daraasadan markay soo baxdo kadib in hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh inta loo dhiibayo qorsheyaal ka sameeyaan islamarkaana istaraatiijiyado lagu horumarinayo doorka haweenka ay ku leeyihiin hay-adaha amniga inay ka soo bixi doonto. Ka xafiis ra-iisul wasaare ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelino doorka hogaamineed ee gabdhuhu ka qaadan karaan hay-adaha amniga iyo ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Yaxya Maxamuud Maxamed Shabelle TV Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay.